شركة شرايد ku qabteen degmada Cilaf weyne gobolka Sanaag galabnimadii maanta waayeelkan cunqaashan wax garadkan guurtidan oo weheliyo boqor maxamuud axmed liiban oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyay iyo bilihii ugu dambeeyay nabadaynta u fadhiyay degmada Cilaf weyn waxay waayeelka iyo guurtida iyo boqorku si wada jira meesha uga saareen isla markaasina tilmaameen in aanay kula socon dhawaaq ka soo yeeray كيف عاقل محمود نوح وحينا تلمامين إن أي كشقين يان دنكو دا إسلام مركاسين أي ديار ويهين كانا قو أنت هاي سيدي أي كو دارتين نبت قلية دا ديگان كان دقمد علف ويني بيليه ولا لها أها إي علاد سوكي يدح مرتاي وقركا وايلكا عقاشي يوح قردكو انتي يشيركو دين شرائد هايين وحاي فرريم نبت قلية ودرين بيلها ولا له دا إي دنكن كنول إيا سيدو كالي بيلها isku hor fadhiya deegaanka buuqdarkayn waxaan u sheegaynaa cid kasta ee nabada in loogu dhaartay qabiil ahaan cidii wax u geysatay ku jabisana cuqubadeeda iyo dhibaateedu iyada ay ku dhici doonto waxyeelada ay geystaan iyaga loo raaci doono taas sidaas aan ugu baaqaynaa waxaanu ay jannahay oo taageeraynaa hadalkii uu Yaasiin Salaan Maxamed uu ku hadlay xaalad saxaafadda uu ka qabtay inta markan ka gudbo waxaanu iyagana soo dhaweynaynaa hadalkii ismada ee dhulbaanta ay nabadgelyada ugu baaqeen dhinacooda kale dhigooda kalena waxaanu leenahay nabadgelyadaas ayna wada deeqda cid kasta deeqda idinkuna qaatu la'ayida waayeelka ama guddida garxajisna waxaanu leenahay xaaladdaas waa ogeydeeno guddida habar jaalo waxay baqtiyaan dab ku baxayay Soomaaliland oo ay ku kaba gashadeen idinkuna maanta arrinta rool baa ku leedihiin إن حالدا بقدركين يبو هاد اللي كده عدا يا كوا أوجا شتان شدح تاجدان شركة يعني شرايد وحدارني هاي نبت جريدة عارف وين كحرن تاي ولينا ورصعتا لكن فيس كده ور حرمك وهي كم تاي دارتي أما وريد ما هنقطة أما يا هنقطة تاس دارني هاي مركا واحد كده ترون تروين كويني سيدا كيف عقل كوكا هادلي ودد كو اي يركي عيساي هادي قدقا قرحاتيس تهي قدقا هبرك على تهي يا هادي دولة تهي هادي قرية دقان كهي لحمر اي تهي با هذا الكاو حبالة قدقا سيدي هذا الكاو حمولين اي حال مريبا نكب حين انا كولا مانا صعونو نينكو قف كستانا وحي سارين هي وحي دادك امدا ودانا نبت قليده يا ديس كده يا هجاتين كده وحي حمل اسكو مرة عيو إن ده قال وكان مكسر الدالو إن أيرجدو في الدالو دي إن إنه وحنو قرصوني هي مرة دام ودارني ما شرتو ما شنو ما تال تاسوين تا وحنو أي سنة عيد كستو وأنا كقاعد شهرين تا أو ميل كستها شو كتير وأنا كويسة waxaan ka soo horjeednaa cid kasto oo turuntiro iyo xumaan ku haysa dhankasta aan noqotee waxaanu ku celinaynaa inaannu xaal marin siinayno guddiyada abar jeclo iyo garxajis iyo dowladda hadday tahay iyo nimankii kale ee wax dhex mareen ee bohood inta kale waxaan la ugu baaqaynaa deegaanka Sanaag iyo ilaa og in nabadgelyo lagu wada noolaado hareer waa loogu wada noolaa haddeer lagu sii noolaado xafladdan waxaanu ku fadhinaa waayeelkii salaadiintii boqoradii beesha maxamed sacad amay darays ee degmada ceelaf weyn waxaanu ku adkaynaynaa dhaqama dadka na maqlayaba aanu u sheegaynaa inaanu kaga hadli doono halkan xaaladii nabadgelyada degmada ceelaf weyn taasoo wejiga hore soo dhammaaday cid kastoo na maqlaysa waxaanu u cadaynaynaa nabadgelyada wejigooda hore inuu soo dhammaaday kuna soo dhammaaday 68 xubnood oo isugu jira cuqaal waayeel kale wariyuudamadii dadkii laga dhinto 72 xubnood ah in lagu dhaariyo inay nabad ka shaqeynayaan oo aanay aarsanaynin wixii dhacayna ka sanbayaan waxaanu ka soo horjeednaa inta nabadaad socoto cid kastoo farafaraysa ama hadalla xun xun yacni dadka xuquuqda oo yacni dadka kicisa ama media u marisa ama waxa weeye waxyaalo kale keenta baanu ka soo horjeednaa waxaanu leenahay waxaan kaloo aad iyo aad u taageeraynaa hadalkii Yaasiin Salaaman Maxamed Nuur hadalkaas aanu taageeraynaa waxaan aad iyo aad u soo amaaneynaa guddida habar jeclo iyo garxajis in badan u soo dhawar adeegay reerkan halkan galabta wuxuu shirkan jiraayd
oo qabtay uu daaran yahay waa mid nabadgelyada lagu adkeenayo nabadgelyada eelf weyn halkan ka xirantay ee facekeeda hore dhamaaday waa mid lagu adkeenayo oo dadkana lagu gaarsiinayo facekii hore nabadgelyada uu xidmay oo dhamaaday facekii labaadna insha Allah hadii Allah iyo loo gudbi garnaqsigana loo gudbi doono dadkana meel kasta ay joogan taas aan ogeysiinana cid kasto ay khusayso ee nabadgelyadani hawshan waxaan marka koowaad na diideena ama ka soo horjeedna cid kasto nabadgelyada khalkhalgelinaysa ama nabadgelyada halkan laga dhigay wax u dhimaysa waxaan taageerna cid kasto oo nabadgelyada halka laga soo lagu xiray laga xiray ilaahay inuu adkeeyo cid kasto oo wanaag iyo khayr kaga shaqeynaysa hadalkii aan ka soo baxay maxaa ismkayaga guud ana ay ahaayeen ee meelo badan taataamanayay cid kasto oo markaa hadalkaasi wax ka geysatay ama wax ka tirsatay hadday dawladda hadday gudiyatay hadday beelatay cid kastaba waan ka raali gelinayna waxaan leenahay raali naga ahaada hawsha raali naga ahaada oo hawl shakhsi sida aragga horeba sheegay waayeelka iga horreeyay waa si adkaynaynaa galabta hadaanu halkan isugu nimi nabadgelyada deegaanada ayaanu adkaynaynaa waxaa kale oo soconaya xiisad colaadeed baa meel walba ka soconaysa iyadana waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa ummadaha islaamka ee deegaanada kaga duwan nabadgelyo ha la doono nabadgelya ina deeqdo oo dee waxtar inoo ah cid kasta waxtar u ah iyo wanaag u ah iyo yaa colaadi cidna waxba ma tarayso qoliyaha garaxajisna waxaanu leenahay war colaada qaboojiya oo haddii dhubaantee iyo habar jecel oo ay isu baanayaan ama isu buhayaan war jaaniskaasi waydiin furaya ay dhex tago nabad ka doona annaguna kuwa hareeraha naga xiga cid ay u yihiinba kuwaanu hadeer nabadgelyada wadno ee facekeedii hore aanu dee meel la dhigay iyo kuwa kale ee darisada ee noo dhowba intaba nabadgelya aanu u haynaado dee 24 saacadood waa ku wada hadlaynaado waa ku baaqaynaa nabadgelyada iyagana saasaanu leenahay hadalladii chief caaqilka ee uu dee meelo badan taataabanayay xag dagaal iyo xag beelaha darisada ah ee sida dhubaantay oo kale iyagana kuma aanu raacsanin wakiilna kagama nihin sidaa uu hadlay annagu nabadgelyaanu doonaynaa kumana aanu raacsanin isagoo unbaa dee fekerkaa ku hadlay oo ay u gaartahay wakiil nagagama aha haddaanu beesha nahay waxaanu nahay inta iyada halkan ka hadlaysaa intii nabadgelyada loo dhaariyey waanu ku sii boorsannahay waxaanu doonaynaa inaan wax ka soo noqon ilaahayna waxaanu rajaynaynaa inuu nagu garab galo dadka derisyada ahna tanina ina noo xoogaysato ay noogu soo duceeyaan waxaan anigu ka mid ahay weliyadamadii loo dhaariyey dhaarta nabadgelyada ceelif weyn raggii markaa raggooda ku dhintay baan ka mid ahaa sida laajligeed waxaan markaa ku doortay oo aan markaa ku bedeshay aniga iyo dar kale oo ila mid oo markaa waxa weeyaan wada dhaaranayba nabadgelyo iyadoo aanu markaa ka doorbidnay inaanu markaa maxay ahaytay qolaada ay nagaga danto oo naga baktido waxaanu u sheegaynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa nabadda ceelif weyn hadday tahay beelihii ku diriray hadday tahay guddiyadii noo soo gurmaday hadday maamulka tahay soomaalilan hadday tahay iyo soomaaliba waxaanu u sheegaynaa in nabadgelyadii ceelif weyn ay xidhantay marka nabadii ceelif weyn waa xidhan tahay falilaahi alxamdu ilaah baa mahadaa iska leh waxa kaloo mahadda labaad iska leh guddiyadii noo soo gurmaday guddiga garxajis guddiga habar jeclo guddiga guurtida maamulka soomaalilan iyo ciidanka qaranka dhammaan dadkii noo yimi ee nabaddan xasiliyey ayaa mahadda labaad iska leh run ahaantii waxaan la qabaa in ma aragtay hadallada haddii laa idinkeeda leeyahay nabadda wax yeelaya ama kaba soo yeedhay madax dhaqameedkayga qayb ka mid ah chiefka baan carafka ku dhuftee inaan reerkan lagu matelin
oo aanay ahayn wax reerkan ku suntan yahay reerkan waa yeelkiisi haday suldaan tahay haday boqor tahay haday uqaal tahay haday guurti tahayba elfin buu jooga nabadna iyaga xiray marka waxaanu ka raali gelinayna intii carabka lagu dhuftayba in aan beesho la qabin hadalladii chiefka ka yimi oo ay tahay raayi isaga u gaara anagoo ixtiraamayna isagana oo chiefkii yahay laakiin qofka bini'aadamka uu khaldami karaa arrin uu dhaafi karaa uguna cudur daarayna maaragtay khaladka ilaahum baan khaldamin waxaanu rajaynaynaa inuu ka soo noqdo taasuna waa intaas ugu dambeyntii waxaanu mahadcelinaynaa ama aanu raali gelinaynaa intii ay hadalka wax ka soo gaadheen waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Soomaaliland intii meeshii dagaal ka taagan yahay ama howli ka taagan tahayba nabad baan ugu baaqaynaa oo ay ka mid tahay dagaalka ka socda cayn ee Boqdhorkeyn iyo eeriyadiisa waxaanu nabad baan ugu baaqaynaa beelaha isku dilaya waa dad Soomaaliyeed waa dhiig Soomaaliyeed waa dad muslima waxaanu kaloo annagu haddaanu beesha nahay aanu nabad ugu baaqaynaa beesha aanu walaalahanahay ee halkan shaydaanka iyo shaqaaqadu ay naga dhexaysay lixdii sano u dambeysay.